بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إذا كيما ملك شادون تعلد كجوكتان ومركلا يو ايرو تي في وفكستا مرتبطه يا مقام كيس ايام كسلامنا يا حليغا يا مليغا وجوغو وبرنامج غارا هون ان شاء الله قيبتي سلابات ان كاهلي دونا مانتا برنامج كان وحان كله فقوري دونا اف صوماليغا يا لهجدي هيسا فرقه ودحيو مسكوميد با مفرعيا يا فرقه ودحيو ايان كنتي دول استاغي دونا waa barnaamij cilmiyeed bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu baahan tahay inay wax badan ka ogaato. Barnaamijka maanta waxa ay ugu martay aan shaashada ku cusbeen mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Sham Qoryooley, gudoomiye hore ee degmada Qoryooley. Mudane Sham, soo dhawow ku soo dhawow Aero TV. Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay Faisal oo adiga iyo barnaamijka qiimaha badan iyo TV laga Aero TV oo maanta ummada Soomaaliyeed u soo gudbiya arrimo aad u muhiim ah oo ay ka mid yihiin waxyaabaha caada aan rabno inaan qaado dhigno. Waan ku dhawaa. Waayahay, intaa kadib mudane runtii barnaamijkan qayb ka mid ah ayaan hore u sii daynay. Caawa waa qaybtii labaad. Waxaan doonayaa marka koowaad faraqa u dhexeeyo ama waxa ay kala yihiin afka lahjada loo yaqaano maayga iyo lahjada mahawga oo runtii laba lahjadooda aad u facweyn ah. ما لا والله جدودو اسكوست كانوا اسلبا مسوي كل دوينهم سودو بسم الله الحمد لله ان هذا ام حسن تاع مركله برنامج عاو ان كهدلينو وبرنامج غوندير او ددك الصوماليات اي او باهين يهين مر ولبا اني كهلان فائده او اه محل يرادا ان اي اوغادان لغدودا لهجدهودا een runaantii markii guud ahaan laga hadlayo luqadda af Soomaaliga waa luqad baaxad weyn leh oo sanooyin badan lagu hadlayay een siyaabo kala duwanayna u aasaasantay marka waxa hadda taariikhda inta laga yaqaan waxay tahay in ay afro asiatic ay ka imaatay ka bacdi kushitigana hadda een way kala duwanaadeen way sii kala baxeen af Soomaaliga marka een wuxuu u qaybsamay qaybo kala duwan marka lahjadihiisa maayga maxaatiriga iyo mahawga oo caawa aan rabo inaan si uun ku dultaagmo en ayaa wixii yihiin horta en in lahjadihi Soomaalida maxkumid ba mise way kala duwan yihiin taas run ahaantii en waxay u baahan tahay cilmi baaris dheer oo ummada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka linguistiga ah inay ku xal dheeraadaan en marka aan soo qaato professor Cabdalla Mansuur oo ah nin luqawi ah wax badan ku soo jiray horumarinta luqadda af Soomaaliga waxa uu noo sheegay in dadka ku hadla in luqadaha digilka dadka loo yaqaano inay yihiin shan luqadood oo waaweyn oo kala duwan iyo luqadda maayga ayagana dadka raxweynka loo yaqaano ama mirflaha loo yaqaan ay ku hadlaan iyo luqadda maxaatiriga marka luqadda maawga Cabdalla Mansuur oo kale wuxuu leeyahay waa luqad qani ah qadiimi ah oo runaantii ay xifdiyeen dadkii asalka ahaa oo ka soo aasaasmay luqadda kushitiga ahaa oo weli sideeda u haasta tusaalooyinka uu noo sheegay waxaa ka mid ah randiilaha qolada la yiraahdo oo Kenya degan oo kushitiga ah laftooda maanta oo lowland east kushitiga loo yaqaano iyo dadka aweeraha ama booni loo yaqaano iyo luqadda afgarra koofarka macnaha garra markaan ka hadalno ama luqadooda mahaawa aan ka hadalno waa baaxad weyn yihiin garaa laftiis waa qabiil weyn oo ballaaran oo afarta wadana hadda laba jaar nugu ah iyo wadamo kale degan oo Afrika ku yaala marka waa luqad baaxad weyn ninka la yiraahdo Dr. Maxamed Dr. Maxamed Hussein wuxuu leeyahay luqadan af mahaawa ah waa luqaddi ay ku hadli jireen dadkii hore ee Soomaaliyeed ama Soomaalida ama si kale ugu yar marka waa luqadaas uu leeyahay marka waa luqad baaxad weyn dad aqoon yahanna kala wax ka qoray uu Shariif Saalax kamid yahay inkastoo isagu leeyahay waa farac kamid ah maayga laakiin anaga lama qabno isagana maadaama uusan ku hadlin af mahawga daliil rasmi ah ma keenin professor Cabdalla Maxamed Haaji Muqtar professor kale yiraahdo isagana linguistic ma laakiin waa taariikhiyahan wuxuu sheegaa luqadan inay qani tahay ama lahjadan ballaaran laakiin weli ay baaris u baahan tahay laakiin labadaas professor ba waa laba professor oo raxweyn ah oo afmaayga ku hadla aan wax badan baaris iyo wax ka sameeyay laakiin ay ka soo xigteen in dadyo kala duwan marka aan tusaale yar u soo qaato
naagta la yiraahdo Anayeli Bunyeli oo iyadu jaamacadda Roma qaybta linguaha ama luqadda professor ka ah ama hormuud ka ah 83 ilaa 5 research ay ka sameysay buug ay ka qortay ayada oo sheegayso macnaha lahjadan garaha iyo maxaa la yiraahdo erayada ay isticmaalaan iyo kala duwanaanshaha afka maxaatiriga iyo mahawga ama kala duwanaanshaha maayga iyo mahawga sidoo kale nin la yiraahdo Mauro Tosco oo hadda ah hormuudka jaamacadda Torino oo professorada wax ka dhiga ah ayaa isaguna wuxuu ka qorayba buug la yiraahdo Scrittio Grammaticale del Dialetto Carre di Corioli marka isagu wuxuu leeyahay grammatica erayada oo dialectiga ah wuxuu adeegsaday in lahjad waa iska carabi hadda eray kala Soomaali uma hayo waa ka xumahay ee garra ee degmada Qoryooni uu leeyahay marka waa luqad saas u baahad weyn leh ka duwan marka aan dhageystayaasheena tusaalooyin yar yar aan siiyo oo qaarkood inay la yaabi doonaan maanta aan u malaynayo luqad sideedii horta waxaa lagu yaqaanaa baaxadeeda inay lahaato dhaqan oo u gaara luqadaas in ay lahaato heeso ama maahmaahyo ama maxaa la yiraahdaa ay lahaato waxyaabo iyada u gaara tusaalooyin hadda erayaan aad u isticmaali rabaa oo yar waxaa ka mid ah erayga hadda ugaas loo yaqaano Soomaalida ugaas asalkiisa waxa uu ka imaaday igees erayga la yiraahdo oo ah eray rasmi ah af Soomaali ah oo loo adeegsado dil macnaha erayga dil hadda wuxuu ka imaadaa la leeyahay sida professorada linguistiga noo sheegeen luqadda cafarta oo iyadana walaalaheen kaley aan furnahay kushitiga igees marka waxaa loo bixayn la dhihi jiray dilaa ama dil oo garaha maanta ay isticmaalaan beesha dabran way isticmaashaa sidana loo sheegay haddaan tusaale yar raaciyo marka ereygii igees ayaa muddo socday wuxuuna ahaa ninka horgalka u ah beelaha oo hoggaaminaya colka ama haddii geel laga dhaco maadaama dadka reer baadi ahaayeen sidaa daraaddeed Soomaalidi dambe erayga way bedeleen oo erayga dhaqan ahaan uu ku bedelmay erayga igees ah ugaas uu u bedelmay waana maanta tan erayga ugaaska ay dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen ninka beesha hoggaamiya halka awal loo yaqaanay macnaha ninka horgalka ah oo geesiga ah oo dilaaga ah macnaha iyadoo caay loola jeedo eray kala jira iyadana af Soomaaliga ku ah istaag ama rooksoy oo asmaayga ku ah halka mahawgana uu leeyahay totally ka duwan dhoog dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ayaaba u yaqaanaba beeshaan garre ama mahaw ku hadlo luqadda af dhooga af garre dhoog ayaa loo yaqaanaa waa eray rasmi ah oo isagana Soomaali ah erayga xigto macnaha lugta ayaa ka mid ah ama lugta dheh afmaay ama lugta dheh maadaama saddexda luqadoodba aan fahmayo inaan dad Soomaaliyeed u sharaxaan isku dayaa raal naqo itin marka afgaraha waa itin lugta ay dhahaan ama raxweynta lug ay dhahaan marka maayga iyo maxaatiriga isku dhow halka garra totally uu ka duwan yahay markaan u soo noqono erayga eedo ama inaay oo isticmaalaan dadka maayga ah oo inaay isticmaala iyo maxaatiriga oo eedo isticmaala dadka afmahaaga ku hadla waxay dhahaan ito eedo ayaa loola jeedaa tusaale hadda wiilkaygiiyo ama gabadhaydiiyo markaad dhahaysid afmaxaatiriga ama ariibtay ama igaarkay ama ariikay aad dhahaysid annaga haalay ama haalaw aan dhahnaa wiilkii gabadha haalay waa gabadha markaad u yeeraysid gabadhaydii aad leedahay haalawna marka aad leedahay wiilkaaga waa erayga marka hadda aabba oo kale ama aabba dheh ama aawkay dheh ama wixii aad doonto dheh maayga iyo maxaatiriga laakiin garra waxay leedahay oog oogay tusaale ahaan hadda baahida erayga ah oo kale garra wuxuu u isticmaalaa ama afmahaag waxaa loo isticmaalaa shafar micnaha baahi ma isticmaalaan waa eray oo dhaxalgal ah oo barsoorada ay cadeeyeen inuu yahay weli luqadda rasmiga ah Soomaalida hore ee ku shitig ay ku hadli jireen oo beeshaan ay maxaa la yiraahdaa kaydisay erayga marka bitiya jiro waa dadka micnaha aan markaasi nasabka ahayn loolama jeedo dadka jareerta dadka nasabka ahayn ama layaso meesha boon ay ka dhahaan ama eray kale ay ka dhahaan ma rabo inaan dad Soomaaliyeed ama aan ula jeedo eray ahaanta oo linguistiga ula jeedaa biti ay yiraahdaan garaha biti eray kale hadda saaxiib oo kale af carabi maxaatiriga isticmaalo maymaydana waxay isticmaalaan widaay laakiin garaha totally wuu ka duwan yahay beel ay isticmaalaan erayga beel saaxiibkayga ah cambuulada oo kale uuntaan dhahnaa maadaama ay uunto marka waa luqad qani ah waxay leedahay marka dheel ayaga u gaara oo tur la yiraahdo
oo geel amaan ah ama hablaha lagu amaano waxay leeyihiin tuugsi wax la yiraahdo oo dadka soomaaliyeedna shirb ay dhahaan heley leeyihiin ayaga u gaara oo geeli iyo xoolihii iyo dadki iyo wax walba lagu amaano waxay leeyihiin suur erag la yiraahdo oo buraanburna af soomaaliga kale loo yaqaano afmaayo wax lagu yiraahdo hadda ma xasuusto marka waa luqad iskeed u taagan kasoo farcantay sida soomaalida oo kale kushidigii hore oo asiatic ka imaaday marka brofesoradan waxay ku sheegaan inay afkan dialeetada garaha ay tahay afro asiatic kushitig lowland east kushitig waxay u yaqaaneen oo ah afka ka imaaday asiatiga kushitiga kusoo arooray lowland dhulkii hoose ee east kushitiga dadka ku hadla loo yaqaano waxa ay degaan marka deegaanadan gaarka ah ee shabeellada hoose sida degmooyinkiisa afgooye daafeed qoryooley wallaweyn ama aan iraahda awdheegle kurtuwaare ilaa sablaale waxaad ku geynaysaa marka xuduudda buuraha kaba xuduudda baydhabo hoosteeda oo abo cashar hoosteeda ah ilaa idiinsoor ku geey deegaanada sida khaaska oo weyn loogu yaqaanan waxaa ka mid ah bulafulaaye burgod farsooley torotoro oo deegaano ballaaran ah laakiin nasiib darro maanta magac ahaan iyo deegaan ahaan waa la yaqaanaa laakiin degmooyin rasmi ma ahan kenya iyo etoobiyana way yaqaaniin dad beesha ka mid ahna dabcan maadaama ay laba lahjadood ku dhex jirto oo maayiga iyo maxaatiriga labada dhinac ay ka jiraan way kaydsadeen ma uusan dhumin afkooda labada dhinacna saameyn ay ku yeesheen way jirtaa oo dhanna maxaad soo galay dhanna maymaayiga uu kasoo galayna way jirtaa marka intaasaan kusoo koobi lahaa inkastoo ku dheeraaday waayahay aad baad maasata waxaan rajaynayaa in dad badan oo soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan cilmigaasi baaxadda weyn le aad noo soo bandhigtay isla su-aashaasi ayaan rabeen wax kaa weydiiyo afka mahawga maadaama uu saa af guun a yahay wax badan soo jiray maxay tahay xiriirka uu la leeyahay lahjadaha sida afka tunida lahjada dabaraha lahjada jiidada afafkaasi xiriirka uu la leeyahay ee afeed ama dhaqameed muxuu yahay horta baaris dheer ay u baahan tahay waxyaabaha cajiibka leh oo brofesorada ay qeexeen waxaa ka mid ah ayadoo dad deris ay yihiin isguursada isdhexgala haddana lahjadahooda keedsaday waa afar lahjadood oo kow af mahaawga oo garaha ku hadlaan afka jiidada oo si ugu duwan afkaas afka tunida iyo dabaraha marka ereyo badan oo dabara ah ayaa jira oo isla garihii ay ku hadlaan ama garihii ha ahaado asalkiisa oo sida ereyga hadda beel oo kale way wada isticmaalaan igees oo kale way wada isticmaalaan tunida macnaha iyadana lahjad waay laakiin ayada waxaa la dhigi karaa maayga u dhow tahay ama maay oo lahjad oo kale waay laakiin way isku dhow yihiin maadaama ay daris yihiin waxbay kala qaadan karaan sida maayga ay wax ugu soo qaadan karaan ama ayaga loogu qaadan karo ama maxaaga ay ugu soo qaadan karaan ama ayaga loogu qaadan karo marka kala duwanaansho weyn ayaa jirto mararka qaar ninka afmahaagu ku hadla ee ninka afjiidaha ku hadla isma fahmayaan waxay u baahan yihiin inay luqadda standardka soomaaliga isugu imaadaan ama si kale isku fahmaan laakiin hadday isla degan yihiin ay muddo wada joogeen waxaa laga yaabaa nin gara ah oo deegaankaas degan inuusan micnaha afka isaga ku hadlaayo inuu jilcay oo maxaa la yirahda deegaankaas afkiisa collectionka ah maxaatiriga maayiga tunida dabaraha jiidada in collection oo kale ay isku hadlaan ay saas isku fahmaan way dhici kartaa laakiin marka diib loo hadlo erayadooda aaday u kala duwan yihiin fahamkoodana waxay u baahan tahay muddo wada noolaasho iyo kala qaadasho u baahan tahay marka difference weyna a ka jiro waxaan soo tixraaca isla hadalkii cabdalla mansuur iyo resiishkiis uu sameeyey buuggiisaana laga baari karaa marka kala duwanaanshooda siday u caddahay waayahay si aan qodobkan ugu gudubno su-aasha marka halkaa ka dhex dhalan karaysa waxay tahay mudane shaam qoryooley afkan maadaama uu muddo jiray dadyoo badanna ay deegaanka ku xeran yihiin barabixin afeedna ay dhacday waxyaabaha ugu badan ee afafkan lagu ilaaliyey inaysan lumin ama aysan barxamin waa maxay baad isleedahay runaantii baaris dheere u baahan tahay laakiin maadaama dadkan gaar ahaan beeshan oo ballaaran ay ku hadlaysa afkan mahaawga waa dad geeley ah oo ka duwan dadka kale beelaha kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay ari ay caan ku yihiin sida tunidoo kale jiidadoo kale ay lo caan ku yihiin halka dabaraha isagana ay labadaba isku leeyihiin xataa maymaayga kale oo dariskanala ah of maaya ku hadla oo raxweynta ah qaarkood beeraley u badan yihiin inkastoo laftooda dadka bakool degan ay geeleeyihiin marka waxaan isleeyahay dadkii iyo dhaqankii
iyo collection ki isdhexgalka dadkii oo aad u yaraas leeyahay iyo dhulkii ay markaas deganaayeen oo baaxad weyn lahaa waayo waxaan ku qiyaasi karaa hadda Qoryool ilaa Dinsoor 200 dhowr kilomitir marka aad daafeed ka qaadid oo Hawaii geynaysin 300 kilomitir ku dhowdahay marka dhulkaas xiran ayaa keenaya isleeyahay oo deegaan walba dadkiisi ay in kooban oo dhul ah ayaga u xirnaa ee lahjadooda iyo guursigooda iyo dhaqankooda ay sidaas ku ilaashadeen laakiin ma ahayn dhammaantoodaba luqad oo meel dhig loo sameeyey oo la horumariyey ma ahayn laakiin way ilaashadeen kulley welina way socotaa umana muuqato luqad baaba'aysa maadaama weli dadkeeda ay nool yihiin aynu ku hadlayaan laakiin influence wuu jiraa oo maxaa tiri iyo maya wayahay aad baad umaadsan tahay haddaan intaa kaga gudubno mudane Sham Qoryooley lahjadaha faraha badan oo runtii la oran karo waxaa ku aasan ama ku duugan erayo ama weedho aada muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay taa marka laga yimaado lahjadahaasi iyo afkii Soomaaliga oo weyn sidee loo horumarin karaa la isugu xiri karaa oo loogu adeegsan karayaa weedho cusub oo iyaga lagala soo dhaxdo ayaad isleedahay runaantii horta waxaa amaaran afkan laftiis hadda aan ku hadlayno oo standardka loo isticmaalo oo Soomaalida badankeed ay ku hadlaan oo maxaa tiriga ah dowladdii hore iyo dadkii kasii horeeyayba way dadaaleen inay af Soomaaliga ay far Soomaaliga ay qoraan yaan afka dhihin way dadaaleen laakiin waxaa muuqatay in maadaama degdeg ku jiray cilmi baaris rasmina aan lagu sameynin dowladdiina ay go'aan ku qaadatay in hal dhinac la qoro hadda waxaa la sheegaa luqadda gobollada dhexe keliya in la qoray nasiib darrada waxay dhacday in dowladdii aysan xoogga saarin ama qoyahanadii inay terminologigii iyo erayadii kale ay soo ergadeen ay ka xeeli lahaayeen luqadda mahaawga maayga iyo lahjadaha kaleba marka ma aysan dhicin marka maanta beentii la gadi jiray oo ah in Soomaali isku luqad isku af isku diin tahay wax badana iska bedelay waa isku diin waa shaaficiyo laakiin weli madaahib kala soo gashay oo maxaa la yiraahdaa maanta dhibaatooyinkeeda taagan yihiin waxaa kaloo jirta marka in luqaddii marka kala duwanaanshaheeda dadka Soomaaliyeed ay arkeen in muddo ah waxaan u ololeynaynay oo dadka Soomaaliyeed badankooda oo waxgaradka u leynayeen afka maayga in la horumariyo maadaama dad badan ay ku hadlayaan guul la taaban karaa laga gaaray xarfaa la qoray inkastoo weli procedure ay ku socoto laakiin waxaa nasiib darro naqatay in la kor istaago u baahan dadka aan professionalka ahayn oo maayga ah oo si siyaasadeysan u adeegsanayo maadaama ay in muddaa caburnaayeen oo siyaasiyan iyo caqliyan iyo dagaal lagula galay in afkooda hoos loo dhigo maanta markii aan dhammaanteen u istaagnay oo adiga aad ka mid tahay oo dhowr barnaamij hore aan ugu sameynay adoo ku mahadsan ayaa maanta rag ka mid ah si siyaasadeysan waxay ka yeelayaan maadaama dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacday ee saxaqiraad keliya ay ku kooban tahay in maamulkii Koonfur Galbeed oo TV-gii dadka ka wada dhexeeyey oo radio Koonfur Galbeed ama TV Koonfur Galbeed la yiraahdo in shaqaalihii iyo dadkii xirfadlayaasha ahaa kulli lagu soo koobay dad haween ah ama mirifla ah oo markaasi keliya ka dhigay afki Koonfur Galbeed in Michael uu yahay Koonfur Galbeed waa baaxad leedahay qabaailo badanaa ku nool dad badanaa ku nool laga yaabo inay maayo ka tiri badan yihiin hadalkooda maxaa tirigiyaa jiro marka meeshaas problema ka taagan dad kaloo ayagana si ku talagal ah u sameynaya jirto sida tusaale ahaan daraa TV Soomaaliyeed oo aan u baahnayn in la sameeyo ati warteelka afmaayga ku hadla ee TV iraadiya ah xaflad furitaankiis ayaa dad aqoonyahan isku sheegayo ayaa waxay ka hadleen hal iyo laba inkastoo ay yihiin in afka maayga uu leeyahay lahjado kale kuma diidana laakiin waxay ku soo dareen nasiib darro iyo aqoon darro afka mahaawey ku soo dareen oo ka gun weyn ka baaxad weyn afka maayga iyo maxaa tirigaba dadka Soomaaliyeed ee wax qoray ama wax bartayna waxay cadeeyeen afkan inuu yahay afkii hore ee ugu hadli jireen dadka Soomaaliya beeshan ku hadashana waa beel kaydisay afkaas kana horreysay markii Soomaali ahaan la yiraahdo haddii dhalasho ahaan la yiraahdo Soomaali isirkeeda markii dib loo baarbaaro kii Soomaali gala iyo kii meel kale galaba ama kii carab galo noo imaadayba way ka horreeyeen 1800 oo sano ka hor ayay beeshan dhulkan kaga hadlaysay oo Koonfur Soomaaliya ah ilaa iyo maxaa la yiraahdaa Gedi iyo Jubbada dhexe ay kaga hadlaysay waxaa nasiib darraa marka dad yar inay isku dayaan inay marin habaabiyaan dad lafteeda beesha ka mid ah
laga yaabo inay xil raadis yihiin ama ay iska gadaayaan dadka koonfur galbeed maadaama ninka maanta hogaaminayo ama caasimadii kumeelgaarka bay ugtahay afmaha ay ku hadlaan inay si helal iyo weji ay u helaan ee afmahaawgii qaniga ahaa qaaliga ahaa ay hoosgelinayaan afmaha afmayga marka taas micnaheed ma ahan inaan aniga afmaha diidana aniga labada luqadood bay ii siman yihiin maayga maxaatiriga iyo mahaawga maxaatiri waa kan hadda ku hadlayo maayga waa afkii hooyaday mahaawgana waa afkii aabahay marka anaama nasiib leh oo saddexdii shay ay soomaali kulmin kartay oo ay mudan tahay in laga wada faa'iidaysto anaaba aaba oo saddexdii dhinacba ku hadlayo marka dadkaasna waan ugu digaa kuwa aqoonyahanada sheeganayaan inay baaraan hadday aqoon darro u geysay hadday ku talagal u yeesayna afkan mahaawga lama qari karo buugaaga laga qoray taariikha laga qoray way idinka taariikh iyo mug weyn yihiin marka dad ahaan la dhaho itira ahaan la dhaho iyo dadku ku hadla iyo maxaa la yidhahdaa deegaankooda ballaaran intaba micnaheedna ma ahan marka in af kale ka fiican yahay ee dhammaantood in la horumariyaan rabnaa annaga aan ugu ololeynaynaa sida afmaaya aan horey ugu ololeynaynay ayaana kan ku jirnaa inaan duugmin ama la duugin ama dad yar aysan isku dayin inay duugaan aad iyo aad ayaad umahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlaynay af soomaaliga iyo lahjadihiisa iyo faraqa u dhexeeya iyo kuwa ka farcamayba barnaamijkan oo runtii ah qaybtii labaad oo qayb kalena insha allah bulshada u ballanqaadi doono inaan dib ugu soo celinana waan idin ballanqaadi doonaa waxaana maanta barnaamijka igu martay ahaa mudane guddoomiye cabdiraxmaan sheekh maxamed oo ku magacdheer sham qoryoley oo imika ku sugan ama saldhiggiisu yahay dalka germany mudane adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta laba waxaanu idin leenahay guulaysta wamaadsantaha